السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان صحابتي الغالية صحابتي الغالية رير طبيب رير دال سيتين ما في عنتهين من نبت قبتين إلهي إذن كيس وإذا رجينا مال وبوضة دونك كجوكتان خير إيا فرحات لسود دواد وما موانا إيا مركلة سكسو نقد كلو ناكسن والكم والكم صاحب بذي أنجعلايو خير بذني فرحذان إلهي إنو بذويدينا دمانتين halkan joogno waa dabiib iyo dadaal iyo channelkii u qaaska ahaa ilaahay idinkiisa caawa waxaan rajaynaa inaan idin soo galo si toos ah si live anagoo insha Allah ka sheekaysan doono dhibaatooyinka laga tabanayo ugxanta iyo daciifta ugxanta damage-ka ah waxyaabaha u fiican kulkuliska ugxanta haddii ilaahay karaale noqdo Allah idin la garab galo Allah idin koriyo waxtarkeedana Allah idin siiyo qof walba niyiista inuu awlaad dhalana gabara ulaad qeer qabto saalixiina allah dhafta ku soo saaro aamiin ya rabbi fadlan ogaada waa muhiim in laga sheekeysto hormoonka caadeynta ugxanta iyo wixii la midaba hayehe isku soo noqod kala wanaagsan sida aan usoo geli doono waa si toosi si laifa barnaamijka xalina naga baaqday keena uu idin soo geli doona hadduu ilaahay yiraahdo saaxiibadii aan jeclaayo isku soo noqod kala wanaagsan caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.